Assalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa maxay sahnuuniyaddu, asalkeeduse xaguu ka soo jeedaa. Haddaba, markii Turkiga xukunkiisa uu ku guulaystay Mustafa Kemal Atatürk, laba dad ayaa bariga dhexe dagaal u kala safnaa, waxaana lagu dagaalamayay dhulka Falastiin loo yaqaano. Sidii dowladdii Bisantiyiinta Turkigu u qabsaday ayaa boqortooyadii yarayd ee Falastiin ay dowladdii Roomaanku u qabsatay. Markay taariikhdu ahayd 70 ciise hortii, dadka loo yaqaano Yuhuudda arliga oo dhan ayay ku kala fideen. Waxaa jirtay in dhulkii ay u dooleen dadka Yuhuuddaahi ay dhibaato iyo dhaqantakoor ay kala kulmeen. Dowladaha qaarkood meel gooni ah ayay dejin jireen dadka Yuhuudda ah. Sidaa daraaddeed, markay taariikhdu ahayd 1890kii ayaa waxaa Yuhuudda u soo baxay nin lagu magacaabi jiray Theodor Herzl, kaasoo wadahadal la yeeshay boqorkii lagu magacaabi jiray Borussia William iyo sarkaalkii Ruushka ahaa ee Nikolai lagu magacaabi jiray, kuwaasoo ku guubaabiyey inay Yuhuudda gacan ku siiyaan hindisaha ah in Falastiin ay degaan. Theodor wuxuu Yurub ku beer laxawsanayay dhibaatooyinka ay dadka Yuhuuddaahi ay kala kulmi jireen waddamadii ay ku kala filiqsanaayeen. Theodor wuxuu kaloo cuskanayay kaalmada Yuhuudda adduun weynaha ku kala nool, kuwaasoo ahaa dad aad maalqabeen u ah. Waxaa arrintaa aad u sii taageeray culimadii Yuhuudda. Haddaba markii la gaadhay 1897dii waxaa la furay shirkii ugu horeeyey ee lagu abaabulay magaca sahnuuniyadda. Waxaa shirkaa lagu caddeeyey in waddanka rasmiga ee Yuhuudda laga dhigo Falastiin, iyadoo aan loo aaba yeelayn ciddii dhulka tiil ama aan haba yaraatee aan laga tala qaadan dadkii Carabta ahaa ee weligood dhulka deganaa. Taasi waxay ku ahayd xaqdarro iyo meel kaga dhac dadkii Carabta ahaa. Haddaba 1900 markii la gaadhay, Theodor wuxuu abaabulay ururin lacageed oo loogu talagalay dibudejinta Yuhuudda. Qof kasta Yuhuudi ah oo oggolaada inuu dhulka Falastiin dego ayaa lacagtan loo qorsheeyey in lagu fangareeyo. Arrintaas waxay ahayd mid ay dowladaha waaweyni ay aad ugu riyaaqeen. Sababtu waxay ahayd dowladihii reer galbeedku waxay arkeen qarnigii 20aad bilowgiisii in gumaysigii soo dabargo'ayo siiba bariga dhexe iyo adduunka saddexaad. Sidaa awgeed, waxay reer galbeedku rabeen dowlad iyaga danahooda wadda oo ay ku abuuraan bariga dhexe. Haddaba dhaqdhaqaaqa sahnuuniyadda waxay ku abtirsataa fikraddaasi buug ku taala Falastiin oo la yidhaahdo Sahyoon ama Siyoon, halkaas oo ay ka dhisnaan jirtay dowladihii Yuhuudda ee hore waayihii Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan 1000 sano ciise hortii. Hase yeeshee, ummado kala duwan baa isaga dambeeyey xukunka Falastiin. Ugu horrayntii waxaa jebiyey Yuhuudda dowladdii Baabilon iyo Ashuuraan ee ka dhisnaan jirtay Ciraaq sannadkii 386 ciise hortii, taasoo baabi'isay dowladdii, sidoo kalena gubtay caasimadeedii Jerusalem. Waxaa uga dambeeyey Iiraan oo iyaduna qabsatay Ciraaq iyo dhulkay haysatay oo dhan. Iiraanna waxaa jebiyey dowladdii Rooma oo iyaduna qabsatay Falastiin. Maalmahaas baa waxaa iyaduna fiday diintii Masiixiyadda. Kadib fiditaanka diinta Masiixiyadda, waxaa iska hor imaad xoog leh uu dhex maray dadkii Yuhuudda ahaa iyo kuwii Masiixiyiinta ahaa. Haddaba si uu dhammeeyo iska hor imaadkaas ayaa boqorkii lagu magacaabi jiray Adrianos wuxuu amray in la raaciyo wixii ka hadhay derbiga ay ku tukadaan Yuhuuddu, dhammaanna khadka laga saaro. Haddaba sannadkii 135aad, Yuhuuddii u dambeysay way iskaga qaxday dhulkii, waxaana ka dhismay dowlado Carab ah. Markii la gaadhay sannadkii 637, waxa soo galay dhulka Falastiin diinta Islaamka. Tan iyo wakhtigaana Falastiin waxay ahayd dowlad Carabeed ilaa ay soo ifaxday dhaqdhaqaaqii sahnuuniyadda cusub dhammaadkii qarnigii 19aad. Haddaba dhaqdhaqaaqii sahnuuniyadda, ujeeddada dhaqdhaqaaqaasi waxay ahayd sidii loo heli lahaa Yuhuudda ku firirsan adduunka. Bilowgii qarnigii 2aad waxaa deganaa Falastiin dhowr kun oo Yuhuud ah, in ka badan 15 milyuun
waxay ku firiirsanaayeen Yurub, Ameerika iyo Waqooyiga Afrika, waxayna ku noolaayeen ciil iyo cadaadis ay ka muteen wadannadii ay ku dhex jireen. Haddaba waxgaradkoodii waxay ku talin jireen sidii loogu samayn lahaa waddan la dejiyo Yuhuudda, iyagoo niyadda ku hayay dhulka Falastiin, halkaasoo ay u arkayeen gurigoodii hooyo. Haddaba markii la gaadhay sanadkii 1896, ninka lagu magacaabi jiray Theodor Herzl baa wuxuu soo saaray kitaab la magacbaxay Dowladda Yuhuudda. Isla sanad kadib oo ku beegan 1897, dhaqdhaqaaqoodii wuxuu shir ku yeeshay magaalada Baal ee Switzerland. Dowladda Ingiriisku waxay isku dayday inay dejiso dhinac ka mid ah dhulka Kenya, hase yeeshee Yuhuuddii baa diiday, iyagoo doonaya dhulkii loogu ballan qaaday. Isla waqtigaas waxay si laxaad leh Yuhuudda ugu sii qulqulaysay Falastiin. Haddaba baaqii Theodor Herzl wuxuu ahaa, ma rabno sidii dad tuuga ah inaan dhuumasho ku soconno, waa inaynu sidii dad gurigoodii u socda u muuqannaa. Dhinaca ururkii ummadda iyo arrinta Falastiin. Arrinta Falastiin markii la hor keenay ururkii ummadda oo ahayd bishii Noofembar 1847, waxa uu talinayay dowladaha waaweyn oo hoggaankeedana hayay. Dowladahaasuna waxay ahaayeen kuwii ka dambeeyey in Yuhuudda lagu abuuro Falastiin si ay danahooda u fuliso. Sidaas daraaddeed, inkastoo danjirayaashii Carabtu aad u dadaaleen, haddana markii laga dooday go'aankii ay soo saartay guddigii loo diray Falastiin arrinteeda oo ahaa in la kala qaybiyo, waxaa oggolaaday 3 dowladood. 13 way diiday, 10 way ka aamuseen, waxaana arrintaas door weyn ka ciyaaray madaxweynihii Maraykanka ee Truman oo ku dadaalay inay dowladda Yuhuuddu hirgasho. Dowladihii Carabtu waxay halkaa ka sheegeen inaanay u hoggaansamayn go'aanadaas. Dhinaca ballanqaadkii Balfour, dowladda Ingiriisku waxay ahayd mid kula dhaqanta been iyo laba wajiile ummadihii Carabta ahaa. Haddaba markuu dhacay dagaalkii koowaad, Turkigu waxay isgarab taageen Jarmalka. Haddaba Ingiriisku isagoo ilaashanaya danihiisa bariga dhexe iyo waddooyinkiisii bariga fog ayuu bilaabay inuu ku hoggaamiyo ummadda Carabta ah siday uga eryi lahaayeen dhulkooda Turkiga, isagoo u carab laadlaadinaya dowlado Carab ah oo xor ah inuu dhisi doono. Isla markaas wuxuu heshiis la samaystay dowladda Faransiiska 1916 siday u qaybsan lahaayeen dhulka Carabta markii Turkiga laga saaro. Haddaba sanadkii 1917 ayaa Dr. Weizmann oo ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Sahnuuniyadda kana mid ahaa macallimiinta jaamacadda Manchester aad ayuu ugu dadaalay siday uga faa'iidaysan lahaayeen cidhiidhiga uu Ingiriisku ku jiray. Culays weyn ayay saareen siduu uga heli lahaa ballanqaadkaas, sababtoo ah isla markaas dowladda Ingiriisku waxay u baahnayd kaalmada Yuhuudda ku nool Yurub iyo Ameerikaba, xagga propagandaha iyo xagga dhaqaalahaba. Intaaba waxay dhalisay in wasiir dibadedkii Ingiriisku ee lagu magacaabi jiray Balfour ugu baaqo Yuhuudda 1917 ballanqaadka hoos ku qoran, kaasoo ahaa dowladda boqoradda Ingiriisku waxay il naxariisad ku fiirinaysaa sidii ay uga dhigi lahayd Falastiin waddan ummadda Yuhuuddu ay leedahay, waxayna ku dadaali doontaa siday u hirgasho arrintaasi iyadoon waxba loo dhimayn danaha dadka iyo diimaha kale ee ku nool Falastiin. Ballanqaadkaas Balfour ku dhawaaqay waa mid aan sharci ahayn, sababtoo ah wuxuu ka taliyey arrin aanu xaq u lahayn, wuxuuna siiyey dad aan lahayn. Kamana baxsana tallaabadaasi gardarhooyinkii xadgudubka ahaa ee Ingiriisku uu ka dhex waday ummadihii uu gumaysan jiray ee Afrika iyo Aasiya. Haddaba dhinaca Carabta iyo arrinta Falastiin, markay u caddaatay Carabta inay Falastiin dhaxal wareeg ku socoto, Yuhuudduna si laxaad leh ugu soo qulqulayaan, Ingiriiskuna ku taliyey in loo qaybiyo Falastiin 3 meelood oo qaybaha ugu roon la dejiyo Yuhuudda. Waxaa la gudboonaatay ummadda Carabtu siday uga hortegi lahaayeen arrintaas iyagoo wada jira. Taas baa keentay shir weyn oo lagu dhigay magaalada Balodar sanadkii
1937 bishii Sebtembar, waxaana isugu yimi dad gaadhaya 500 oo qof oo ka tirsan dhammaan waddamadii Carabta bari iyo galbeedba. waxayna go'aan ku gaadheen qodobada tan afarta ah. 1. Falastiin waa gobol aan ka go'i karin ummadda Carabta, marna in aan la ogolaanin qaybinta Falastiin iyo dowladda Yuhuudda midna. Qodobka 3. marna in aan la aqoonsan ballanqaadkii Balfour. Qodobka 4. in la joojiyo qaxoontiga Yuhuudda ah ee dhulkan ku soo qulqulaya iyo inaan laga iibin wax dhul ah. go'aanadaasi ma noqon kuwo kaalmo ka helay Ingiriis, balse laba daraale wuxuu bilaabay Ingiriisku inuu cadaadisyo saaro ummaddii Carabta ahayd. dhinaca kale, dagaal weerar aan kala go' lahayn baa ku fiday dhammaan dhulka Carabta ilaa uu soo curtay dagaalkii labaad ee 1939, markaasoo ay arrintii Falastiin weji kala yeelan doonto. dhinaca waddamada Carabta, mustambeedkii qarnigii 18aad boqortooyadii Turkiga way sii leecaysay. gobollo badan oo Yurub ahina way ka baxeen. dhaqdhaqaaqyo badan oo ku doodaya ummadnimada Carabta ayaa aad u fiday, siiba dhulka Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo Masar. waxaana ka abuurmay dhulkaas ururo siyaasi ah oo ku doodaya xuquuqda iyo qarannimada Carabta. bilowgii haddaba qarnigii 20aad, dhaqdhaqaaqyada wadaninimada Carabtu wuxuu laxaad weyn ku lahaa Masar, oo inamo badan oo Yurub wax ku soo bartay ay ka abaabuleen axsaab iyo ururo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Mustafa Kamil oo 1807 ka furay Masar xisbiga la magac baxay Al-Xisbul Watani. haddaba ujeeddada ururada ama doodihii dadkii Carabta ee waxgaradka ahaa waxay markii hore ku dhisnayd in dowladda Turkigu ay wax ka beddesho habka maamulkeeda, Carabtana laga qaybgeliyo arrimaha xukunka iyo in la daryeelo danaha Carabta. codsiyadaas ay soo jeediyeen hogaamiyayaashii Carabta oo aanay weli Turkigu wax ka qabanin ayaa waxa soo food saaray adduunkii dagaalkii koowaad. taas baa ku dhalisay hogaamiyayaashii Carabtu in ay door bidaan iskaashi dhex mara iyaga iyo dowladda Ingiriiska, siday wadajir uga saari lahaayeen Turkiga dhulkii bariga Carabta. hogaamiyayaashaasina waxay Carabtii ugu baaqeen inay la jihaadaan Turkiga oo garab siiyaan Ingiriiska. haddaba Shariif Xuseen, ninkii lagu magacaabi jiray oo ahaa taliyihii Xijaas, ayay ka dhigteen hogaamiye. markii dagaalkii koowaad dhammaaday oo Ingiriiska iyo jaalayaashiisii ku guulaysteen, Carabtii waxay ku baraarugeen inay ku dhaceen god loo qoday. ballanqaadadii Ingiriiskuna been noqdeen, dhulkoodiina loo tashaday. hase yeeshee isma dhiibin Carabtu, halgankoodiina ma joojin. baaqi waxgaradka iyo ururadii siyaasadda ee bulshaduna way sii xoojiyeen halgankoodii. waxaana bilaabantay in ummaddii Carabtu mid walba gobonnimadeeda u raadsato si ay u hesho qorannimo buuxda. waxayna arrintaasi midho keentay dhammaadkii dagaalweynihii koowaad, oo dowladaha ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq ay heleen madax bannaani iyo xornimo. haddaba sanadku markuu ahaa 1945 ayaa shir lagu qabtay magaalada Iskandariya oo ay ka soo qayb galeen dowladihii Carabeed ee madaxa bannaana, laguna heshiiyey wax la yidhaahdo Borotokoolka Iskandariya. borotokoolkaas baa laga unkay jaamacadda ururka Carabta oo ilaa maanta lixaad weyn leh, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii la isugu keeni lahaa tamarta iyo talada ummadda Carabta oo ay u xoojin lahaayeen awooddooda siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo dagaalba. maanta halka ay noogu joogto waxaynu halkaa ka sii ambaqaadi doonaa dagaaladii Carabta iyo Yuhuudda. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.